موقف تعبان يا عسكري يا برو ما عملت انا اصلا ملي هيسي مسكين انت فلي رم وجدا مودو حاجه جه مشان وقبر مبينو ميزان كذا علوس يا هاي بقما وعن بقرو مو قد بير يا هاي مو تريب الكيني مو رايد سيبات حي مو تلقى ممرم قبر كفاني قرب كنا مديقي يا سلام يا سلام يوتيوب تدمي سوا ودو تيتر اوشيا السلام عليكم اصحاب تلمانتين بمر وبجوكتي وادي سلامي ان قلب اكسن رمضان مبارك رمضان كريم تلمانتين بمر وبجوكتين وحد الله يحي وادي سلامي ان ما انت وحبران كسمه روا وحبران كسمه روا مودو مودا بران كسمه روا وحانو تهي كو ايتون ساعه قلب نمنو تهي فانت افريقيا ان وصفود لافريقيا سودو ايده دوكسي عاد لك سودينا مركا ان ما انت وحا baranki waali ah aan ku sameeyo amfantin in mar badan aniga Cabdiqaadir iyo boqorada anoo isla tashanay ama aniga moodo dadala tashijir laakiin maanta kaliye yar baan ku sameeyo maanta kaliye ahay amfantin marka barankigaana baranka u fikir waaye moodo in iga yaabta raba aan ka habiyo in dugsiga jirta way imaane waxa la soo daayaa in 12 saac iyo rubi meelaha la soo daayaa hadana waa 12 ka marka 15 daqiiqo aan seesta oo eku ma karto barankiga marka qaabku u dhacaayo barankiga waxa u sameyn doona waxa iska dhigi doona qof suuxay fantin wa suuxi doona maanta anima idin ka hor dhacay marka muhiimadu waxay tahay waxa iska dhigi rabaa un qof suuxay marka saaxiibta ila socda idinka waxa waaye asxaab kala joogto guriga asxaab kala guriga joogto kese waxaan rabaa inaan moodo ka yaabsado qof soo wax iska dhigo qof inay ogaatana marabo hadduu darwaan oo jecel yahay moodo oo sheegayaan qof inay ogaato marabo marka isla socod wanaagsan dhamaantii meel bay joogtaan waxa idin leeyahay galab wanaagsan ramadaan mubaarak ma jecelin laakiin soo naqatay oo waa iska jeclahay moodo inaan baran ku sameeyo idinkana waa jeceshiin marka ila socda muuqaalkan dhameeso thank you waxuu diyaarin fantin diyaaraha ahay ee ta kamarada xariisanaay ah waqtiga dhamaadbo ee noqti uu dhamaade ana aqaan waxa sameynaya ana aqaano idig ifirsan leh mata buki uu dhagta marban waxa sameyn ana waxa sameyn laakiin kan rangiga moodo rangiga ayaa tabadanta ee waxa sii socda naxsan mana ana waxa qaday buu xas inta la qof bil aamina waa ijeedina umalena xoogaan raal naqda mugdi jiro oo 12 saac iyo qajjac la simir waa mugdi aan oo imfante waxa waa marka waa ijeedina umalena kaamirada geeskaasi itaala luqana luqa ugu jirta qof arkaysana malahan imfante marka isla socod wanaagsan asxaabta qof arkaysana malahan imfante marka idin kale ila socda moodo maanta gudka noogu jirta waa ijeedin sax waa ijeedin waa ijeed amo okay marka isla socod wanaagsan qof tacbaan aan iska dhigaa qof tacbaan ayaa iska dhigaa balan waa maanta Hello, Abdur. Ah. Wa ku sadr markino. Hello. Sa sok melena ha. Ah, marka qof soo baxayo kala marka ku sheegto markaas leeyahayno.
maya qof oo Soomaali soo aada marka aragno la loo diiba amiga waqtiga soo baxay sadex shaqo okay ay moodaad baran ku sameeynaa ee no adoo amal ku soo qabanaa barangi oo yeyna ku sameeynaa maanta maayad adoo isoo draf da marka soo bixin haya youtube ka soo gelinayna no Okay, aku uji nak skin. Aku uji, aku uji sekejap leh. Okso kau mana adik? Insyaallah. Okay. Apa ber sebab adik? Mood kita tu sini nama jadi dia. Aku sok sok nama. Mood buat nama. Mudo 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 Kale kale Hey Hey Bi so kono Yo Ah Ona hai Makan melek timbe Ya ملأ دمنا. ما تبدي ما ملأ دمبي. عباسي عادي وعادي. أبو صادا سعدا ما استفرح. عادي إيش أخو بعدي دمنا أنا. سعدا ما استفرح سام. إيش أخو بعنه؟ أنا. عادي سعدا ما قمتنا. Mudo, lihat kan? Seikut tu, lihatlah. Kalau jenis mana? Zaidi, masa aku jumpa awak. Terapi kuasa. Terapi kita mungkin jenis mana? Barat harus mana? Ida. Allah, dek tak terbiar ujuk tu mudo lah. Ida. Biar masih yang kuasa mana? Kuasa mana? Biar masih. Aku sih masa aku dah step up, masa fry dah lemah. Bismillah. Mak mula esok kau sokos. Eh, wah ini satu saat esok fry saat esok aku nasi. Biha ibu sholat. Bi mak aku shopter. Ini satu dah beli ya Allah. Kalau biha kita bisa. Nah, nasi nanti biha kita kemudu. Bisa juga. Aku bisa enggak? Ikan mula esok lagi kau. Mula demam nak putus naik. Kau. Hatta mood wujuda fadhiga way halays biyo ku shubte ina suuxay umaleeyse miskeenta fadhi dhan wujuda moodo ne haga jeemashan fadhiga biyo ku shubte aan ka biyo ka laakiin wujudin
suraki adi wo isku kadi dilo mud ala kuesta mu jida suraki pasu tai sama ana biya u halese pul ko akai maka mudu halela unta wa paranti on tara basu mama ti udukte tabay mudu maka qolku so gales ilaahay ka cabsa dulku jiifanay ha umalees ina subla walaa wala bletla ha ina subla walaa kaal su sagar sawma hal sawana dadu saadin zuu ee dad iyo gaar tuu imaan sawrto nuu dhisay iga soo jeedi maanta biya qofsu waxa aad ka dhigay horta walaal biya maxuu ku shuu saasdaa moolig joojino be aad gaas luu shuu ya bismillaah gaas ma ku shuu be ha waxa aad ustaad een asxaabta maxaa leedahay barangigan maanta ana ku tustay finaanadeeda iyo waxay dhawaan halaysay finaanta qoyaan ka suraak sidoo kale qoyaan anta qoyaan ah ee marka biyaan caadi u hayna ku tashaan ina ku tashaalay adi oo i qoyso walaal dhaqtay biyo shubta badal biyo siyoosa qof soomaana aqood biyo ma siin caabiya isin walaal walaal ma cabin walaal waqtife waxa meesha ku tubna aan waa ee marka asxaabta barankiga wana heed gale moodo ee barankiga ku sameeyay anaa qasar laan soo baxday qasar laan ee waa u tala gal barankii ana kugu sameeyay hada oo aru san muuta tala da ida dhijab aan ku imaan lahayn gaway sheegleen way walaal ku sheegleen asa wax u jeeyay wa qar laa hada dhijab la imaanay marka asxaabta hadda baa daay baa igula wi i tay dad dhijab la ana ku imaan kan sa wa qar yaani walaal qarna marka asxaabtu waxa la leeyahay video ku xalana noqon doona insha Allah bye bye ramadaan mubarak waxa isku naxdino marka asxaabta waxa ku dhacay kan waxa ku dhacay biya lagu shubay biya iyo biyo isa dhigta taa iyo shubta marka asxaabta waxa la leeyahay waqti hadii wacnaado bye bye.